guddida qandaraasyada qaranka Somaliland ayaa ku dhawaaqay shirkadda ku guuleysatay tartan loo galay dhismaha hoolka hay'adda shaqaalaha dawladda. Waxaana munaasibadda shaacinta goob joog u ahaa guddoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka Mudane Nuux Maxamed Xuseen, agaasimaha guud ee guddida qandaraasyada Axmed Cabdirasaaq Diiriye, iyo weliba shirkadihii ku tartamay qandaraaskaasi. Ugu horreyna waxaa munaasibadda hadalka furay agaasimaha guddida qandaraasyada qaranka Somaliland Mudane Axmed Cabdirasaaq Diiriye iyo weliba xubno kale oo ka tirsan guddidaasi. Intaasi kadibna waxaa makarafoonka la wareegay kuna dhawaaqay shirkadda ku guuleysatay dhismaha mashruucan guddoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka Somaliland Nuux Maxamed Xuseen. Waxaana uu yidhi, saaka aynu ballansanayn inaynu shaacinno shirkaddii ku guuleysatay qandaraaska dhismaha hoolka hay'adda shaqaalaha dawladda waxaa ku soo tartamay oo bidhka qaatay 20 shirkadood, waxaa habsaamay 4 shirkadood, waxaa toos u tartamay oo soo xaadiray 16 shirkadood, waxaa short liska galay 3 shirkadood: Najax Construction Company, Global Construction Company, Horumarkaal Construction Company. Waxaa ku guuleystay qandaraaska dhismaha hoolka hay'adda shaqaalaha dawladda Najax Construction Company. Waxaanu Najax kula dardaarmaynaa inay dhismo tayo leh ay u dhisi doonto qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland. Shirkadaha hadhayna nasiib wanaagsan baanaan u rajaynaynaa. Gabagabadii munaasibaddana waxaa hadalka iska daba qaatay shirkadihii ku soo tartamay mashruucan iyo weliba shirkadii ku guuleysatay, waxayna qanaaca buuxda ka muujiyeen hannaanka cadaaladda iyo imtixaankii ay guddidu ku kala saartay. Maanta natiijadii baa lagu dhawaaqay sida guddoomiyuhu sheegay. Anigu waxaan ka mid ahay 3 shirkadooda short listka ku soo baxay baan ka mid ahay. 16 shirkadood aan ku tartanay, haddana nahayna midun baa helay, maanta nin baa helay. Marka anigoo ku hadlaya afka shirkadaha ama shirkadahaba tartamayaasha ka mid ah, cid waliba ku faraxba, because cadaalad baynu u baahanahay. Horaa halkan uga yidhi haddii cadaalad la helo, maxa xanuunada xule COVID-19 ku nagu dhici maayo insha allahu tacaala, roobkuna inaga qaadi maayo. Hawshaa cidda ka cabataana waa cid xumis xilligii cahdigii Cumar bin Khadaab oo kale amiirkii xumis joogay ciddii ka cabatoo kale umay noqonaysa. Waxaana shirkad ahaan annagu aanu ballan qaadaynaa insha allahu tacaala sidiina looga bartay dhismo qurux badan oo quality leh oo aada u sarreeya haddii aanu nahay Najax Construction. Ilaa iminka dhismayaasha shicibka loo dhisay iyo kuwa dowladda loo dhisay baa annagaa hogaaminaynaa hadday quality tahay iyo hadday qurux tahay. Waa Maxamed Andar, Talafishika Caalamiga ee Badda Cas 24, magaalada Hargeysa.